بسم الله الرحمن الرحيم ظهور ما ونحسن أخبارات كريديو كل مية مانت يدين هينا وحى وجوه وين رئيس الوزراء الرابلة مدح الدولة قبل يديه أو لغوه ذا إن أي تغان ذلك السعودي كدب عسومات أي كهلين بقرطوية ذلك عسي نعم بحلو جسور جيد عيد ماذا أمي سوم ومانت كذا عيف جارها تالا تالا ذا مقدشو مناسبة كساب سنة من سنة قورة ذي كسو وريغة تدب سعيلين تحرير كدرال كسو مالية يتوركيغا أو كسو عطا مقدشو قل مدوغي الدولة ديغان كسو مالي دا يتوبيا وهشيس كغاري سيدي لوغة هرتقي لها دا قال بلادي دا كدع حدود اللبضة مامور مريكان كأو ملايين دولار اوغو ديقاي سو مالي سي اوغا سو كبتا سامين تعذر ككو في سغالي طبن هريلاليا مامولك جوبلان وشاقين عبدوب لو أقونسان دونو قفك أفري لباتن ساعة كبادن قعان تاوغو جراها يده همانك مامولكاسي هي آن محكمة لسو تاقين تبانان رويح وقودين تاوير كدا عيدل كبوركينا فاسو طالبان ويرتاي عيدا مدى الدولة دي بربورتاي أفغانستان مدقالكو عيل وربالي ورن محانك هاقا ورما حالا دادل كده مرحوم بات ربطا مصابين رحوم بات ربا بين رجاد ملايه كل مية كده كيس وين كاها الدواء مركل الدهور واناكسن واقميس سغالي طبانك بيش سيديداد اي اغوستو سند كلابوكم كوي لباتن واركن الدهور علي إبراهيم عبدالله اي ياسو ساري عمر حباب نور ياني وافرحي حسين علي اي ياسو جيدين اي مركل نكسو دوادريق استيال واركاسي او فافاسن ورر سو بحيا ايا شاقيا ان رئيس الوزارة حكومة فدرال كسوماليا محمد حسين روبلي يوم دحوي نياشا مامول قبوليدي دا اي سفر كوتيقي دونان دل كسعودي ريبيا كدي مركي مدح دا سياي مرتقات كهلين بغورتو يدا سعودي ريبيا لما شاعنين اجادة دا رسميقا اهي سعودال كودا اصيا شاق ورر كاقار ايا شاقيا ان دولاد سعوديقا اي قرشيني سو دي بسو علينتا حرير كاكراد حيا سوماليا او ادوحما افرتي سنه لصودا فاي سند كي لبدا كون لحية طبان كي ايه هيد مركي دولاد امارات كعربتا اي عسوماد ودجيرا وصمييين مدح دي مامول قبليدي دا اي مركا حلال كاي وحانا مركاسي مدح دا لقلاها اللي ازبادل كاللغو سمييو قبسو ميدا دورشادا سند كا لبدا كون ايه تضبايا طبان كا بنام بحلوغ سوهور جيدو عيدا مدا امي سوم ايا ماان تكرد عايفة غارها تالا دا دل جير كده سون اي مغالا دا مقدشو على علم سلاد يا فافا هنا يا وركان بنام بحلو غسو هرجي ذا دل تضبات كي هر عيد مدى أمي سوميو جيستين ديغان كي قلوين اي قبل كشبه لده وصيدات شعبه ايام ما انتي كدع ايزقوز كتا لدى ايدك مدى بون دير اي مغالا ذا مقدشو داد كعري سندع ذا دي قلوين او تي بورر ايا كود واقعي اي رايا كرنا هول غل كلاب دلالين تي أمي سوم وحي نشيغين ان ولي الان لا سن داد كي ايدرين عيد مدى يوان دا دي بتبحياش او ورباهين تلاها دي ايا شيغي إن كلن أي لقاتين سراكيش أمسهم إجوك تقبل كشبالاده هو سئو النتيجة الآن كسو إلاذي إيجا أونا مدحدة دولد دو باقي وحكا قبشادة فالكن halka waxa isugu yimid dadweyne shucuurtooda iyo xumaanta lagu sameeyay ay ku sameeyeen ciidamada amisoom iyo sida xaqdarada ay dadkooda u dilan iyo xasuuq ka dhacay gulweyn shucuurtooda ku muujinaya halkan ayaa isugu yimid beesha caalamka iyo dawladda Soomaaliyeed bay ku joogan dal madax banaan baanahay haday mandate ki ay ku joogeen oo ahay nabad ilaalinta ka tagen nabad ka ilaalin noqdeena dawladda Soomaaliyeedna wax leena la xisaabtanto keenna lagu laayay gulweyn aad iyo aad anagu xunnahay aad iyo aad anagu jirraacnay wax loo dul qaadan kara maaha wax dhimirka bini aadamka qaadi kara maaha dadkan maanu balaynaa il dhibaateynaayo anaga amiso ayna leysan xaq u malaha mana doonayno anaga Soomaali dalkeena joogno inayna leys marka waxa waaye walaalahay Soomaaliyeed meelka soo joogan caalamka meel baxo sheegayna anaga dadkan leynaayo oo amisoona anaga ma doonayno waxa aan halkan isugu nimiday wax kalimaan mudaharaadkeenu kuma saleysna in oo cid ka soo horjeedo balse waxaan ugu baroordiiqayna oo aan halkan u soo istaagnay walaalahayni lagu laayay gulweyn waadana waxay ku jiraan isbitaalka digfer filintijeeradooda ayaa umeydku ku jira waxa aan ugu hayna meeshaasna wax kalimaan dadka xaquuqdoodii iyo dadnimadoodii iyo sharafkoodii soomaalinimo ee sida gardarrada gacanta amisoom loogu dilay in arrintaas aan uga dhiidhino dadka u gudbino dawladda soomaaliya waxaan ka codsanaynaa dadka ayada mas-uulka ah ra'iisul wasaaraha madaxweynaha
taliyaha ciidamada gaashaandhiga arrimaha gudaha inay xuquuqda dadka ay aadaan oo ay banaanka soo dhigaan oo uga soo qaadaan dadka ay ayagu mandate ka siiyeen inay xuquuqdooda keenaan loo baahan yahay waxaba maaratay doorasho iyo waxa weeye waxa ay maaratay dadka ay ku qaldayaan uma baahnin waxaan u baahanahay 10 qofooda maidkooda maaratay farinjeer ku jira inay xuquuqda dadweynaha oo shacabka inay banaanka keenaan loo baahan yahay todobaadkii hore ciidamada Uganda ay ka tirsan howlgalka AMISOM ayaa waxa dad shacab ay ku dileen deegaanka Goolweyne oo hoostaga Shilambood kadib markii ay waxyeelo ka soo gaartay qarax miino oo halkaasii lagu leegtay madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa akhirtay in askartooda howlgalka u joogta Soomaaliya ay dhawaan dad rayid ah ay ku dileen gobolka Shabeellaha Hoose Museveni ayaa sheegay in ciidamada ay dilka geysteen xilli ay calaysnaayeen isaga oo na shaaciyay in la xiray askartii dilka geysatay isla markaana dacwad lagu soo eegu doono dhawaan waxaana soo gaaray kiis la xiriira dil Soomaaliya ka dhacay koox ka mid ah askarteena ayaa dad laayay dhammaan xubnihii falkaasi ka dambeeyayna waa la xiray dacwad ayaana lagu soo oogayaa ayuu yiri madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni madaxda Soomaalida ayaa wali ka hadal falka ciidamada shisheeye ee waxyeelada ugu geysteen dadka shacabka ee aan waxba galabsan inta badan ciidamada AMISOM ayaa dilal iyo tacadiyo kale u geystay dadka shacabka ah xilliyada ay weerarada la kulmaan mana jirto cid kula xisaabtanta gabood falada bulshada ay u geysteen munaasabad ku saabsan 10 sano guuradii ka soo wareegatay dib u soo celinta xiriirka dalalka Soomaaliya iyo Turkiga ayaa hadda ka socota Muqdisho waxaana goob joog ka ah aanu arrimahaasi ka wareysanay wariyaha KNN Ahmed Maxamed Ibrahim hankaasku lagu soo waxa ka soconaya imika waa sababta lagu dabaaldegay dadka ee guurada ka soo wareegay dadku iyo galeelinta xaaladda Soomaaliya iyo waliba soo xigta oo maanta soo saaray jirtay ee markii laga soo bilaabo 2011 ka xiligaas uu madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan oo qorsheeyay ahaa ee wasaaraha dalkaasi uu Soomaaliya soo gaaray si xaaladdiisa iyo waliba ganacsato iyo hay'adaha qaar ee gargaarka bixiya ee dalka Turkiga la socday in xiriirka qorsheeyay bilaabay ayaa maanta soo saaray guuridiisii loo dabaaldegayaa sidoo madaxweynaha Turkiga 2015kii bishii Janaayo sidoo kale dadkeeda sidoo madaxweynaha dib ugu yimid magaalada Muqdisho xilligaas uu safaarada Turkiga iyo waliba isbitaalka dib hor loo oran jiray waxaana Turkiga magac loogu magacaabay xariga ka jiray munaasabadan haatan waxaa ku soo raray wasaaradda xogeynta dalka iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo wasiirka ka tirsan xukuumadda Soomaaliya sidoo kale waxaa ku sugan safiirka dowladda Turkiga ugu magacaabay Soomaaliya Maxamed Jalmaasi iyo safiirka Soomaaliya ee dalka Turkiga Cindi Jaamaca munaasabad ahaan way socotaa waxa laga sheekeynayaa in xiriirka qoto dheer ee labada dowladood dib ay ku bilaabeen iswarkaana dowladda Turkiga door mashruuca ay ka fulisay dalka Soomaaliya oo biba ay ugu badan tahay waxbarashada ee waxay yiraahdaa goobaha bini'aadnimada iyo sidoo kale maxay yiraahdaa in mashruucyada kale ee dhismaha qaar ee wadooyinka magaalada Muqdisho ku bixiyeen oo waliba safaaradooda ugu weyn Afrika ay ka sameysteen maxay yiraahdaa Soomaaliya sidoo kale xarada Turkiga Soomaalna ay ka furayaan gudaha Soomaaliya oo ah xarada ugu weyn ee qaarada Afrika marka laga sheekeynayo xaaladan meesha waxaa laga aqrin doonaa maxay yiraahdaa qodobad uu qoraal ah u soo diray Soomaaliya ama xiriirkan uga hadlayo 12 jirto madaxweynaha dalka Turkiga madan Erdogan inta sawir aan la aqrin lahayn daqiiqadaha soo aad la aqriyo doono waxaan yiraahdaa safiirka Turkiga sida wali waa uusan hadlin laakiin in warbixino laga sameeyay xiriirkan fursado dheer ayuu waxay ku sheegay in wali ay ku taagan yihiin Soomaaliya garab siyaana si markaana ay waliba xaliidaada ay si garab siiya dhan waliba sida ammaanka arrimaha dadnimada ay dhaqaalaha wadul ka komisaarada ay bixiyaan iyo waliba maxaliidaada dhanka waxbarashada sida waxaa la sheegay in arday fara badan deeq waxbarasho ay siiyeen oo gudaha Turkiga joogay qaar iskooda lacagahooda ku dhiganaya wariyeena Axmed Maxamed Ibrahim ayuu kaasi ahaa warkaasi oo faahfaahsan warkeen xiga ayaad ku baqli doontaan hadii Alla weydmo galmudug iyo dowlad deegaanka Soomaalida ayaa heshiis ka gaaray sidii loogu hortagi lahaa dagaal beledyada ka dhaca xuduuda labada maamul Farxaan Axmed Maxamed ayaa inoo soo diray warkan deegaanka Ceel Habreed ee gobolka Qorxey ayaa waxaa ku kulmay taliyaha ciidamada la yuu booliska ah ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo taliyaha booliska degmada Guraal Cusmaan Cali Hudey
kulankaas oo ahaa kii ugu horeeyay oo yeeshaan ciidamada layu booliska iyo taliska degmada Gurceel ayaa qaatay saacado dhowr ah waxaana ka soo baxay markii uu soo gabagabeeyay qodobba ay ugu horeeyso in wada shaqayn buuxda ay yeeshaan labada ciidan in si wada jir ah looga shaqeeyo xalinta beelaha walaalaha ah ee ku dagaalama xadka gobolkan Galgaduud la wadaago dowlad deegaanka in la iska kaashto qabashada maandooriyaasha gaar ahaan qamriga oo ay labada ciidan ka shaqeeyaan sidii loo soo qaban lahaa dadka ka ganacsada in la isweydaarsado dadka baxsadka ah ee dembiyada ka gala dhinac kadibna u baxsada dhinac kale taliyaha booliska degmada Gurceel Cusmaan Cali Huday ayaa markii uu kulankan soo gabagabeeyay warbaahinta la hadlay wuxuuna faahfaahin ka baxshay qodobada ay ku heshiyeen isaga iyo ciidamada layu booliska ee ka howlgala dowlad deegaanka Soomaalida iyo Itoobiya in dadka walaalaha ah ee wada taga deegaanka Soomaalida dowlad deegaanka Soomaalida iyo Galmudug ee meesha iska saaran yihiin in ay nabadooda maadaama colaado ka jiraan iyo midnimadooda aan ka wada shaqeyno waxaan kaloon walaalahan ka wada hadalnay in aan ka hortagno xayaabaha maantooriyaha ah oo lagu magacaabo qamriga oo xaqiiqdii naga soo gaaro xagga sida badan naga soo gala xagga dowlad deegaanka Soomaalida waxaan uga ballanay maadaama maantooriyo uu yahay aadna uu xun yahay inaan ka badbaadino bulshada xadka gobolkan Galgaduud la wadaago dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa dhowr mar oo hore waxaa ku soo laalaabtay dagaal beeleedyo waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac Farxaan Ahmed Cabdi KNN Luusamareeb aad baad u mahadsantahay Farxaan hay-adda USAID ayaa 20 million oo dheeraad ah ugu deeqday sanduuqa caruurta ee qaramada midoobay UNICEF ee Soomaaliya si looga caawiyo la dagaalanka cudurka faafa ee COVID-19. Kaalmadani cusub waxa ay keenaysaa maalgelinta USAID ee UNICEF Soomaaliya in ay gaartay 34.7 million sanadka 2021. Waxay kaalin mugle ka qaadan doontaa taageerida ururka iyo la howlgalayaasheeda si kor loogu qaado awoodda maxalliga ah loona xoojiyo adkaysiga bulshooyinka iyo nidaamyada wax ka qabashada COVID-19 musiibada iyo dhibaatooyinka kale ee dalka horyaalla. Hay-adda USAID waxay sheegtay inay maaliyaddani cusub aysan keliya gacan ka geysan doonin yaraynta saameynta musiibada COVID-19 laakiin waxay sidoo kale xoojin doontaa ilaalinta caruurta caafimaadka, adeegyada nafaqada iyo sidoo kale bixinta biyo nadiif ah iyo fayadhowr wanaagsan ayaa lagu yiri warbixinta. Xeer ilaaliyaha maamulka Jubbaland ayaa sheegay in afduub loo aqoonsan doono qofkii 24 saac ka badan u xirnaada hay-adaha amniga Jubbaland iyadoo aan maxkamaddu loo soo gudbin. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan inoo soo diray. Xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamed Sheekh Cusmaan Saciid oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Kismaayo ayaa sheegay inaysan u dulqaadan doonin in booliiska dowlad goboleedka Jubbaland ay iska haystaan dadka la soo qabtay. Isla markaana waxa uu ku baaqay in loo soo gudbiyo xafiiska xeer ilaalinta. Sidoo kale xeer ilaaliyaha ayaa waxa uu markaa ka dhawaajiyay in 24 saac dadka ay soo qabtaan booliiska aan loo soo gudbin xafiiska xeer ilaalinta ay la mid tahay faldembiyeed afduub ahi sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uu dhinaca kale taliyaasha saldhigyada magaalada Kismaayo iyo deegaanada kale ee dowlad goboleedka Jubbaland uga digay in ay ka waantoowaan arrimahaasi waxaana uu sheegay haddii ay taasi dhacdo ay ciqaab adag mari doonaan. Waxaa la rabaa dhacdada markay dhacday isla markaas inay xafiiska lasoo ogeysiiyo 48 saac gudahoodana brosesskan oo dhan lagu maro. Brosesska xafiiska xeer ilaalinta la horgeeyo, maxkamadana la horgeeyo, warqadii loo sameeyo. Haddii intaa dhacweydo, haddii ay booliska inta iska qabsadaan qofkii 4 maalmood ay iska haystaan oo xafiiska xeer ilaalinta ogeysiinin, maxaa la yiraahdaa maxkamadna horgeynin, waxaanoo dhan tallaabooyinkii soo sheegnay dhan la samaynin, waxaa loo yaqaanaa sharci darro, waana afduub. Afduubkaasi loo haystaa cidda saldhigaas mas-uulka ah, taliyaha saldhiga degmada aan joogno, degmada la joogo Kismaayo haddii tahay, Afmadow haddii tahay, Garbahaari, Dhoobley, degmo kasta Soomaali ku taal, hadday degmada ay tahay gaar ahaan Jubbaland, taliyahaas ayaa mas-uuliyadda qaaday, waana loo ciqaabay faldambiyeed baa ka dhalanaya. Isla taliyaha xabsiga haysto ayaa lagu horgeynaya, maxkamad lagu horgeynaya. Haddii ka gaabis u dhacdo, cid baa mas-uuliyadda qaadaysa. Macnaheedu ma aha cid baa la iska haysan karaa, saacadan rabaa maxkamad la geyn karaa, saacadan rabaa la sameyn karaa.
hadalka xeerlaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Jubaland maxamed sheekh usmaan saciid ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo ururada bulshada rayidka maalmihii dambe ay ku baaqayeen in dadka booliiska ay soo qabtaan loo wareejiyo xafiiska xeerlaalinta si ay cadaalad u helaan. Cabdilmajiid cabaas aadan fantastic KNN Kismaayo. Halka warkaas aydun kala socotaana waa KNN. Dagaalyahanada falaagada ah ayaa 10 ruux ku dilay waqooyiga dalka Burkina Faso kadib weerar ay halkaasii ku qaadeen. Weerarka ayaa ka dhacay magaalada waqooyiga ku taala ee Arbinda, iyadoona dadka ay dileen lagu sheegay ugu yaraan 47 ruux oo 30 ka mid ah yihiin shacab. Dhanka kale, ciidamada dowladda ayaa la sheegay in ay dileen 6 ka mid waa 16 ka mid ah dagaalyahanadii weerarka soo qaaday. Ugu dambeyntiina Taliban ayaa xiriir la sameysay duulayaashii hore iyo askarta ciidamada qalabka sida ee Afghanistan si ay ugu biiraan ciidamada cusub, isla markaasina ay qayb uga noqdaan darajooyinka ay bixinayso, sida uu sheegay Wahidullah Hashimi oo xiriir la leh madaxda sare ee Taliban. Master Hashimi waxa uu sheegay in Taliban ay qorsheynayso inay dhisto ciidan qaran oo cusub oo ay ku jiraan xubnahooda iyo sidoo kale askarta dowladda ee doonaya in ay ku biiraan. Qorista askartani ma cadda in Taliban ay ku guuleysan doonto maadaama kumanaan askari ay dishay 20-kii sano ee lasoo dhaafay, iyadoo sidoo kalena bartilmaameedsatay duulayaashii Afghanistan ee Maraykanku ku tababaray. Guud ahaan warka duhur waad kala socoteen raadiyo kulmiye maanta waa inaga intaa.